ees booshaanka oo isagu dareenkiisii keenay oo aan ahayn mid aan wanaagsanayn buu caarkiisii ilaa hablaha soomaaliyeed uu caarkiisii oonay hooqaad waanu khatilay in markuu caarka waxaanu dhiibayo haddii aanu tumaynin tumaynin subxaanaka ya cadiim. الواحد اللي جاي سنة دقيقة يعني إمي سقف با كان حيون على ليا إمي سقف با إن كان إيه وكجلب سنة يا هأودي بالعارك أتليس هذا أنا إذا أنت واحد اللي قال لي سبق جرنا إني وراه أودي بروح حمين لك ده أم ذو واحد أم تكبر لافتها والدورة عارك نكو هادو عاركي ساسترو وايا دي قب ماها ايه ياس وحويا وكويم نكا عاركي ساسترو وايا اللي هادو قب ماها قب ساس ايه يا معنيه يسبو واسي دا قب وانكا عاركي ساسترو ايه يا قل لي لهذا لو انكا عاركي ساسترو وايا ما حاسي دا نمك الله يقال تقال حمد دي واحي كانت انا انو عاركي اني بناك صوتقنو ويدا عاركي حاكي نوكلا تشوقنو شخص قوحو كنو راضا في يعني ملكو دد جيسا دوره او دقا عليستو war hadda haadan tumayn tumayn tumay amma aadan tagayn tagayn tagay war hadda haadan tumayn tumayn tumay amma aadan tagayn tagayn tagay taswiir amal baad u taag ante matirki magalada tahay matirki ma san tahay laakiin nasiix hada ku wadiyeystaan maxay qosaysaa horta heesta horta af soomaaligu waa farabadan yahay aan runtii af soomaaliga waa la iga badan yahay abwaalinta kolba abwaankii sameeyey iyo siduu cabdigood u arkay kolba laba fikrado kala duwan isagu su u fasirtay dad badan baa u fasirtay even caruur yarara u fasiratay laakiin abwaanku markuu miraha sameynayay micnu uga jeeday meel buu waday soomaaligana sida isagu laftarkiis joogay soomaaligu waa margi hadba meesha loo jiidu raaca soo waxa garatay maaha heesta tani absolutely waxa ay dadku khaladka ay ka haystaan iyo waxa ay sheegeen absolutely ma qusayso waxay ku qusaysaa waa nolol qof soo maray noloshiisina ay ka hadlayso tumiduna ma aha tumid tumid maxaa la tumaa waxaa la tumaa badar baa la tumaa ma waxaa la tumaa wax kale waxa kale yar waa la astumaa yar waxa kale waa la astumaa waxa kale waa la asturtaa wax qurux badane wax beautiful way waxa kale laakiin waxa la tumaa waa badarka waa arooska waa busta haddu buska gala waa la tumaa qofkii adab daran waa la tumaa timid waa wax badan ba u fasirantaa marka khalad yaa loo fasiran adaya umaasantahay.